oo kulan ay maanta muqdisho ku yeesheen dalada midowga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay uga hadleen shirka uga socda muqdisho siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda soomaaliya dalada xisbiyada waxa ay ugu baaqeen musharaxiinta ku shirsan muqdisho inay si nabada wax ku raadiyaan sidoo kale waxa ay ka hadleen xisbiyadan xaaladda amniga dalka waxa ayna ka codsadeen wasiirka wasaaradda amniga gudaha in uu ammaanka caasimadda xaqiijiyo waa kuwan qaar ka mid a madaxda dalada isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee kulanka ku sugnaa oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka nasiib darada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo ugu dambeeyey xasan cali kayr ayaa wuxuu leeyahy waxbaa qariban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda iska jirtaa dowlad fiican maa oo dowladdaas waa in la rida tusaale ahaan khayr hataraad maruu hadlayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhici weyso waxa hadda etoobiya ka dhacaya ka dhacay waa duuban tahay anugu ka dhimaa si afkiisa ka yidhi khayrro waxaan leenahay khayrrow magac wanaagsanaad gadaal ka wadata inkastoo baan kaaga ahayne horta khayr lagaama helin intaad joogto soomaalidu waxay ku mahmaadaa mar labaadaan ku celinayaaye maaragtay ooyinta orgeyga ka weyn dan soomaaliyeed dan diin dan dal looguma shirayo meeshaasi anigaa layga qaatay xilkii ee xilkaygii aan soo qaato farmaajanaha lay geeyo ceeriinkana aan wax ku qaybsanno oo anoo xildhibaano nabad maaragtay hala galo doorasho waayo ma ogiye dan soomaaliyeed meeshaa kama socoto waxaana leenahay la inka yeeli maayo waxaan leenahay wixii aada soo dhisteen yaan la dhaawicin halkoodii ka socdaan luuqaddaad isticmaalaysaana luuqad nabadeed ha noqoto hamiga aada leedihiinna waa inuu hami nabad ku dhaca u noqdo dowladda federaalka waxaan leeyahay wax alla wixii dhaliil ah wixii ka jira oo la sheegay ama guddiga doorashooyinka oo si kale loo dhisay oo xubno aan la garanayn oon caadi ahayn xubnaha shacabka aan caadi ahayn lagu soo dhex daray ama si walba ha noqoto wixii dhaliil ah dowladda federaalka oo la soo jeediyey waxaan ka codsanayna inay sixitaan ku samayso ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey war saxaafadeed laga soo saaray kulankan cali maxamed nuux timajilaac madaxda xisbiyada iyo musharaxiinta kulanka yeeshay waxay caddaynayaan in aanay marnaba ogolayn in dalka iyo dadka la geliyo xasilooni darro siyaasadeed labo mar kasta waxaan ka soo horjeednaa qalalaaso siyaasadeed iyo wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya maadaama aan dalka wada leenahay saddex hoggaanka dalka lagama yeelayo wixii aanu sharciga iyo dastuurka dalku u ogolayn sidaasi la mid ah ma ogolin ciddii xadgudub qaanuuni aan ahayn ku socota ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa guddoonka labada gole ee dalka murashaxiinta xilka madaxweyne bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo wax ka tabanaysa hannaanka doorasho ee dalku aadayo in ay si wanaagsan oo mas-uuliyadi ka muuqato u soo bandhigaan tabashadooda iyagoon wax loo dhimin dowladnimada iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cali Weheliye Universal TV magaalada Muqdisho